شركة المان تماشا كردعي شير بروتوكول ملح وين مية هي داي تاس واحد إجر هادين يسأي تاي وحن كده كراسي سليمة مايا وح كستا أو ددالة أو ملح وينو أو سمايو أو حرير ده ودون كوسو علين كرو أما دبعت ده ودن كيسة وقحق ورمي كرانا. بسم الله الرحمن الرحيم وحا يسور تقى شيئنا أن لحريرو شكر سعيد أو صحفيات مدح بنان أو كنول مجالدة روم ودك تليانيغا إن رنتي وحا جبتي إن وفتي سري أو مدحوين حسن الشيخ محمود وهو قامنا يي إن أي شرر وقب قلن مجالدة روم ودك تليانيغا تاسي أو لنعيه كرد وان لوغا هاد لي شكري رنتي وصحفيات أدون تروشا أرمها عالم كا يا أرمها سوماليا شكري واحد كور أنت بل شرر كاسي إن قاب كي أود عن أبا وحسن وما تصنت شو أش أي ودي سي وأنا كاجم هالعلينا يا عسوم الدا البروجرام كاجي وعسونتي وأنا سلام يا دمان خيارتا ومدة سوماليا دو ندقي سنيس أبا وهو شرر بدن أو كرج ديسمبر ماشان كده عي مدحوينو إنتي ووقتي وجوجي magaaladan Roma ee runtii wax saas u badan muuna joogin madaxweynu loo maalmood buu joogay labadii maalmood oo uu joogayna meetino oo dhowr uu ka qayb galay kii ugu weynaa iyo ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa midka raisul wasaaraha talyaaniga Giorgia Meloni ay soo qaban qaabisay oo maaragtay shan wadan oo talyaanigu ka mid yahay lagu casuumay way shantaas wadan maxay kala ahaayeen shantaas wadan waxay kala ahaayeen ee waxa meesha joogay markaan madaxdi ku sheego raisul wasaaraha Ethiopia ee Abiy Ahmed waxa joogay raisul wasaaraha Djibouti dalka walaaleen oo deriskana nala ah waxa joogay maxaaydeen madaxweyne ku xigeenka Kenya waxa joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo raisul wasaaraha Talyaaniga shirkaas oo markii horena meeting la galay hadana isku bedelay qada sharaf iyo qada shaqo maxaa marka dawladda Talyaanigu ay wadamadan geeska Afrika ee wadamada maxay u casuuntay abo waxay u casuuntay kolay waxay nala tahay siday noole egtahay inay hadda ka horsa ula socotay February waa tii madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo Talyaaniga yimid asagoo markaas casuumad rasmi ah oo heer madaxweyne haystay kabacdina waa tii meetingkii saddex geesoodka ahaa oo premierka Talyaaniga Giorgia Meloni iyo Abiy Ahmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay addi sababa ku wada galeen oo markii shirka Afrika laga maaragtay qayb galahayay saddex geesoodkaas shirkaas ahaa dhacay maxaa idan haddana casuumadda rasmiga ah casuumad FAO ka timid bay ahayd hay-addan arrimaha beeraha oo qaramada midoobay oo saldhiggeedu uu Roma ku yaallo laakiin waxa say annaga nala tahay looga gool lahaa oo in madaxweynaha iyo raisul wasaaraha iyo Giorgia Meloni halkan ay isugu yimaadaan wax dabagal lagu sameynayay wada hadallo markii hore madaxweynaha markuu halkan yimid federaalka oo Soomaaliya dhex maray kabacdina Addis Ababa ku dhex maray yaa la rabay in la sii hoosta laga sii xariiqo oo la sii adkaysiiyo taasna haddii ay sii fiirino waagii hore oo shirkii saddex goosoodka ahaa oo ay isla galeen heshiiskii Abiy Ahmed iyo dowladda federaalka oo Soomaaliya markii madaxweynaha uu farmaajo ka ahaa iyo afaweerki waagaas waa loo riyaaqay Talyaanigu halkan in geeska Afrika meelaha iyagu influence-ga ku lahaan jireen oo ay maaragtay qaar ay gumaystaan iyo qaar ay maaragtay occupation sida Ethiopia oo kale ay ku sameeyaan inta ay xiriirkaas soo jireenka hadda la leeyihiin inay wadamadaasi heshiiyaan soona noqdaan oo influence-iga iyo xiriirkii Talyaaniga ay soo hagaajiyaan oo soo noqdaan tiiba hadda gabadhan raisul wasaaraha uu sii ballaarisay si aan u jeedno oo waxay ku soo dartay geeska Afrika oo dhan waxaa keliya oo ka maqnaa Eritrea iyo maaragtay intaas maaragtay Horn of Africa waxaa ka maqnaa Eritrea Eritreana
وي هي لكن وحال وحال السويتين يا وحال السويتين يا شرر وقالين استدمتي وحوا سوا معناها إن شرركي وحبا كسوا بحكرة مجر ذان إن شرركا إن مدحوين حس الشيق يو أبي أحمد يرئيس وزارة تريانيقا وحو المرتيادة يو وح إن قرالة ويسو سارين وكسوا بحي شركو ذا abo wana waxaad qoraal oo anuu weydiyay waxa maxay dareen communicate stamp afka talyaaniga lagu yiraahdo ama press release wax soo baxay horta ma jiraan anagu ilaa yaad aragnay marka anuu ku urgalo isku day maaragtay dadkii mas'uuliyiinta ah ee shirkadda qayb galay inaan maaragtay programana wax soo baxay ilaa yaad anagu maanaan arag waxaan aragnay kaliya miitinadan iyo qadadan iyo shirarkan la isugu yimid oo midka ugu oo mugga weyn oo ahaa midkan aan kuu sheegayo oo shangaysoodka ahoo qadada iyo miitinka waxaa yaaba kale oo shirar kalea jiray oo madaxweynuhu uu galay oo ah maaragtay uu la galay FAO IFAD iyo WF B oo soona saddex ajensiyo weeye oo ayagoo dhan ay ku bays garaysan abaaraha iyo beeraha iyo ifad horumarinta beeraha iyo beeraleyda iyo WF B oo gurmadka iyo waad wada taqaaniin iyo FAO oo hay-adda beeraha iyo giddigood saldhigoodu uu halkan ku yaallo soomaaliyana waxay ka mid tahay qolyaha maaragtay saddexda waddan oo ugu horreysa oo santuuqooda ku jira oo marka maaragtay mar walba dhibaatooyin ku haysto oo loo gurmado yay ka mid tahay marka halkan shirkaasaa laga furay hay abo waaya shirka hadii la furay oo FAO iyo hay-adaha kale iyo wadahadal uu dhex maray waxyaabaha la isla soo qaaday ama maaragtay ay isla meel dhigeen maxaad ka ogtahay waxaan ka ogahay abo wixii oo madaxweynuhu horta federaalka oo soomaaliya maalintii koowaad oo khudbad buu ka jeediyey maxay dhahdeen FAO gudaheeda iyadoo madax kale oo afrikaana iyo dalal kale ay joogaan khudbadaasna wuxuu uga sheekeeyey kow sida shaqo hore oo hore loo qabtay oo dowladdii xataa tan kasii horreysay yaay qabteen oo shirar New York iyo lagu qabtay oo follow up lagu samaynahayo yaa jiray macluumaad dowladda Soomaaliya loo diray oo xog inay soo aruuriso sida soo kabashada iyo qaabka beeraleyda maadaama adduunkii warqigii uu isbedelay si loola jaanqaado waqti cusub iyo nidaam cusub inay baahidooda soo ogaadaan oo xog soo aruuriya horta xogahaasna waa keennay bay yiraahdeen oo qaar bay soo gudbiyeen waxayna muhiimaddu ahayd saad ogtahay hay-adahan waa hay-ada qaramo midoobay waxay yaboh bay fundraising waxa la yiraahdo oo yaboh ahay sameeyaan yabohaas in la yaboho waa inay baahiyo jidho waqtigaana saa ogtahay cimilada dhibaatada ka dhacday climate change-ga iyo baahida iyo abaaraha iyo covid-kii baahi badan baa jidha dagaalkan ukraine iyo ruushkuna waa kan haddee adduunkao dhan iyo siiba afrika oo cunaqabataynta maaragtay waxaan la yaqaano qamadiga loo yaqaan iyo galleyda iyo ay ku sameeyeen arrimahaasoo dhan marka waxaa yimid maaragtay xogayaha guud oo qaramada midoobay oo shirka furay furitaankaas ka bacdi waxa weeye iyagu yaboh bay iskanaya lacag waxay warsadeen adugu 5 bilyan gaaraysa yaa UN ku u warsadeen inay ku xalistaan maaragtay caqabadahaas taagan oo baahida of course marka haddii fundraising la sameynayo caqabada la sameynayo waa in loo yeero dadkii baahidaas ay aad u quseysay annagana waddamada ay quseysay ka mid tahay madaxweynuhu marka meeshaas khudbadii koowaad uu ka jeediyey wuxuu hoosta ka xariiqay baahida waddanka iyaga ka jidha iyo sababaha keenay iyo sida uu waddanka iyagu qani ugu yahay in uu beero iyo meelo wax soo saar leh oo wanaagsan laakiin dhibaatada ka jidhay tahay in al-shabaabna uu waddankii haysto meelihii dhaqaalaha iyo beeraha wax soo saarka ugu roona dowladduna ay hadda markaan ay dagaal kula jidho say af jay u xorayn lahayd oo waddanka xag jirka uga xorayn lahayd kabacdina uu ku dhiirageliyey inay maalgashi ka sameeyaan
شنتا بليون في وحصو ساركونا وباتو باهيدونا ويرا ويا شنتا بليون او مارتايا لعود سدي او لدونا يو ان ليباهو ومارتايا شن مليون او لوغو تلقالي ان انت ودن شركة هزي جوكتي سوما بليون مايا لوغو ما تلقلين يو انك وعوي ادون كوردان بو ادحايا ادون كوردان ماشي تاغونا او قرمدا يو ان كان بيرادا يغا ورسدي لعقت عشان تبليان هو يري ماركتي سان أقول كبنا باهيداس العجلة اللي يبوينا يوم مال والبلور ده واقع هنا ده والعجلة اللي يسكو أجي هاي أو ما قصب هنا عدي أباه نايد يساي أقول وذا باه نايد لاسيو والعجلة يو إن كوي أرورينا هيان هدونا يو أي معمول هيان سيد أجي عليه of course سنتو خاصة دي وحصاب كلام وحوا سوماليا وكسو جار هيان لكن واحد مركان توس لو بحيي او صوماليا قعانتو او قلي ما او ملاينا هي إنا يجيران ما فان تابو واي هاي او قطبينتي واح نتيجة او نتيجة رسمي او لأوغي هاي اما جرائد كا ودكا تليانو قو اي كاقوران ارنتان اما ايهو اي يرهدين الا اي حد مجرتا abow waxa weey aaniga runta markaan ku sheego oo wax horta la qoray oo la qoray oo jiraaidna qoreen iyo meetingadan waa laga hadlay meetingan meeting ka sii horeeya jiray oo lagu qabtay maxay idin arrimaha dibadda maalintii ka horeysay maalinta kan faul la qabanayay oo maaragtay 23kii maalintii ayd oo xad ahayd shir weyn oo afrika oo ra-iisul wasaaruhu ku qabato wasaaradda arrimaha dibadda ay lagu qabtay baa jiray maxaydan Walter Lineart chairman-ka oo madaxda ka ah gabadha madaxda ka ah maxaydan EU-gana ay goobjoog ka ahayd Abi Ahmedna uusan ka hadlin laakiin si marti sharaf ah uu goobjoog uga ahaa laakiin nimanka ugu waaweyn oo la keenay ay ahaayeen nimankan maxaydan maqribkan iyo afrika sub-saharyankan iyo kuwa North Africa iyo Egypt baa joogay waxa joogay maxaydan Algeria waxa joogay Libya waxa joogay oo ninkii ugu muhiimsanaa oo meesha la keenay madaxweynaha Tunisia waxaana laga duulayay arrimaha qaxootiga sidii loo xakamayn lahaa oo Talyaanigu halkaas ay maaragtay ugu heli lahaayeen qaab ay maaragtay isaga joojiyaan muhaajiriintan sharci darrada shirkaas weyn yaa jiray annagu kaas kuma aanan jirin kaman aanan soo qayb gelin laakiin kii ka dambeeyay oo international laga hadal aniga ay leedahay shukri ahaan shirkan maanta meesha ka dhacay shir protocol madaxweyne ma yahay haddii taas waxaad iga raadinaysaa ay tahay waxaan ku dhihi karaa si saliima maya haddii si aad ii leedahay annagu waddan dhibaataysan baan nahay wax kasta oo dadaala oo madaxweynuhu uu sameeyo oo uu xiriirada adduunka ku soo celin karo ama dhibaatada waddankiisa uga xog warami karana hadda wax wanaagsan oo lasoo dhaweyn karo waa gaaladan aad iyo aad dad madaxweynaha wax weeyaan waxay og yihiin waddankayaga wadciga iyo qaabka ka jira iyo suuqa looga nool yahay waxay og yihiin ruuxa kaliya oo la soo doortay oo waddanka maaragtay miisaan siyaasadeed ku leh inuu madaxweynaha federaalka yahay marka ayagu saasay marka aad iyo aad ugu danaynayaan marka taas waxay dad mas-uuliyadeedu saaran tahay madaxweynuhu suu hadba u kala dooranayo of course waxa weeye muhiimad buu saarayaa sababtoo ah waxa weeye talyaanigu inay soo celiyaan infrastructure-kay noo samayn jireen beeraha marka laga hadlayo beeraha jiimankoodii oo baaba'ay awalba talyaanigu isagaa hore noo sameeyey waa inuu haddana dib noogu soo sameeyo inuu Ethiopia laftirkeedu saddex geesoodkan saan u fahmay dana waaweyn bay ka leedahay oo ah maadaama aysan iyadu bad lahayn xasan in annaga maxaydeen la dhiso dekedaha iyaga kabacdina jidad soomaaliya ka soo baxa oo itoobiya gala la sameeyo si itoobiya ay iyaduna uga faa'iidaysan lahayd dekedahaas marka in infrastructure baa ku jira mideeda kale waxaa ku jira geeska heshiiskiisa iyo isku wada socodkiisa in la hagaajiyo si maaragtay ay itoobiyana danta iyadu ay soomaaliya ka leedahay ay uga aragto in infrastructure-kaas oo soomaaliya ay u baahan tahayna dee Itoobiyana ma samayn karto Soomaaliyana ma samayn karto xasan marka waxaa laga rabaa inuu Talyaanigu sameeyo marka waxaan u malaynayaa shukaansi baa laakiin shukaansigaas hadduu guur isku
kale waa arki doonaa. Waayahay waayahay hadda shirki waa soo xirmay wafuutiina waa ay soo kala tageen sooma. Madaxweynuhu waa soo baxay maantaydaasuu soo baxay galabtuu talyaaniga ka soo baxay maxaydeen soomaaliyuna kusoo wajahan yahay xaladii horuuba rabay ba inuu soo baxo laakiin adigu waxyaabo technical problem ah u baaqda ma fahm. waaye aad baad u mahadsan tahay shukri saciid saxafiyadda madaxa bannaan ee joogta magaalada roma ee waddanka talyaaniga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waa saxafiyad runtii falanqaysa arrimaha kala duwan ee ka dhacaya qaaradda yurub waddanka talyaanigana inta badan uga soo waranta idaacadaha madaxa bannaan s m s somali t v aad bay kugu mahad celinaysaa waa fursadda qaaliga ah ee aad siisay waxaan kale u mahad celinayaa farsamayaqaan sayid cali iyo cabdiraxiin xuseen xasan caylaawe oo ahaa farsamayaqaanada sida quruxda badan inoogu hagayay farsamada tan iyo kulanti dambe sidaa ay nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shukri waa salaaman tahay garaadsiiye igu salaan soomaaliya babayna ii cun bambeelmana ii cab xabad qaxwaana igu dhufo soomaaliya oo dhanna igu salaan ya haya haya aad baad u mahadsantahay shukri